قدوميها قلاء شعب كمدن محمد شيخ عثمان جواري وحقرون كديار ذا هذا عداء مقرضة مقدشو كسور دوية قدومي كحينك كوباد برلمان كمدن جلال النور إيكر حمنا كترسان قلاها وزير ذا حلوانا كترسان برلمان كا توليويتي سكدب أيا وحا قدوميها برلمان كا وقيبتنا سوشادة قرون كديار ذا هذا عداء مقرضة مقدشو كلها لي ورباهين تقارن كا إساقوا تلمامي إن صفر كي وكوتاقي وفدقوا وقامين جمهور دا إنو والا لها نايا جبوتي وكسو إلا ذا يقول صفر كي أني حلوان ili jira wafdiga aan hoggaaminayay oo aan ku aadnay dalka walaalheen Djibouti oo muddo saddex maalmood aan ku maqnaa aad iyo aad baan ugu soo guuleysanay mahad ilaaha leh arrimaha ugu waaweyn oo meesha aan ka soo qaadnay ama aan u soconay socdaalkeena ku saabsanaa waxaa ka mid ahaa in maadaama sanadkii 2012-kii aan heshiisyo wada saxeexanay annaga iyo baarlamaanka golaha qaranka ee اللي بعنا قرن كإجبوتي وحا عن كلمي مرحلتي أو لغو فلين لها أما لغو متعانين لها لابد الولاء لكن وحان أبعنا إنا نمتعانينو لابد البرلمان سي أن إسكا كاشر نرمان arrimaha siyaasadda khibradaha la isdhaafsanayo iyo siyaasadda guud gudoomiyaha baarlamaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in dhawaan muqdisho iyo jabuuti ay ku kala shaqeyn doonaan xildhibaano ka kala tirsan labada baarlamaan ee jabuuti iyo soomaaliya si loo hirgeliyo heshiiskii muqdisho ay ku gaareen bishii diseembar sanadii 2012 gudoomiyaasha baarlamaanada soomaaliya iyo jabuuti dhinaca kale gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu shacabiga soomaaliyeed u diray fariin ku aadan bisha barakeysan ee ramadaan hambalye kadibna waxa uu ummadda ku booriyay in dadka wax haysta ay garan walaalow da Soomaaliyeed ha bilowday Britain hadii aan ila noob bilaabanay bishii Ramadaan ee barakeysneed ya noob bilaabanayso waa bil barakeysan waa bil ducada ay hadii aan ku horay aqbal tahay waxaan ka codsanaa dhamaan shacabiga Soomaaliyeed xildhibaanada mas'uuliyiinta oo dhan iyo qof kasta muwaadin Soomaaliyeed ah in bishatan sujuud uu ku duceeyo oo u duceeyo ummada Soomaaliyeed Ilaahay in qulubtooda isku soo rogo in dhibaatada ay kurbooyinka haysta in Alla ka qaado dowladnimadeena iyo dadnimadeena iyo gobonimadeena Ilaahay noo soo celiyo intaa ha nooga baryaan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nabadbaadin kara marka badbaadadaas dalka loo baahan yahay waxa ay ku aqbal noqonaysaa qalbisan niyad wanaagsan qalbi furan iyadoo la sujuudayo Alla la weydiisto إن شاء الله وأنا الحين نقول إيش رمضان آت وبركة بدل نقول دونا حل الدلاله قلبي حل حل الصوبي دمت أملاه هو إسكمت سفرك قدوميها بارلمانكا يوفدقي ساي كو جوغان جبوتي وحا وقاتي مدسدا عشاء وحان مددا اولو كلمي دقي سدلكاسي مدحينا جمهوريه جبوتي سدا كان وحا كا قيب غلاي مناسبه سنه غوريده 77 اي كسو وريغتي markay walaalaha jabuuti xornimada ka qaateen gumeystay Francisca Abdifatah Dahir JT رأي ذي التلفزيون قرنك مقدشو